asxaabtay habeen wanaagsan baan idin leeyahay meel kasta oo dunida ka joogtaan bal ku soo wada caawiyo ciyaarihii waxaan soo qaadan doonaa arrimo weyn oo ku saabsan kaliibsiga ciyaartooga iyo iskuadka Champions League oo war ay ka soo baxayaan Cristiano Ronaldo caawana halkee bay ka turtay hadii uu meesha aad weey Ronaldo ninkii Messi ba jijibsanaya sanadka kan oo jajabsanaya odagii kale waxaan idin doonaa akhbaarad kale ku saabsan xaaladaha ugu dambeeyay caawo kooxdaada baan idin doonaa saaxiibyal subscribe ka noqso arko channel ka soo halka ku jiray share iyo like isku dirna saaxiibada ciyaaru jecel bal barnaamijka uu gaaraa askul ku baan barnaamij shuruuc qab qaadanayo ardayda wadanka Turkiga doonay inay wax ku bartaan linkiga hoos bal iska diwaan geliya si aad caalamka horumaray aad wax ugu barato oo ay yahay caawo ciyaaraha ya caawo ha jiri doona kulan ciimamadan baa jiri doona waa markay ciyaarayaan odayaashii maqaarka ciyaaraya waa Man City Bruniga qurxan iyo Barca oo already ahaan jirtay stillna ah kabiirinti kamal daariga Xavi Hernandez iyo Guardiola baa caawisay ciyaar xisabada bay noqon doonta oo runtii wax aruurin ah oo wax lagu aruurinayo gool hayay hore kooxda kubadda cagta ee Barcelona Guardiola wuxuu soo joogi jiray ninka wax lagu aruriyay kaasoo ugu dambeyntii kursi ku aruray markii uu yacni runtii hanuunad kala duwan ay wajahayeen marka ciyaarta ninka wax lagu aruriyay Xavi Hernandez wuxuu caawa u xushay liiskiisa ugu fiican ciyaarta buuxshay aw markii maqaar meesha yaala toban ka bin barkay soo galeysa inkastoo kulan saaxiibtinimo yahay maqaar meesha ka dhaca ciidan wal isku rabay wuxuu Xavi iyo Guardiola aad baa isku raadinayay waa markii uu horeys buurigooda ay iskor imaanayaan Xavi ayaa wax rabada culus buuxshay Sterling Desti BK Aruqo Dembele Pedri Lewandowski Fati Faren Mavis Christensen Pjanic Aubameyang Jordi Keita Roberto ya Rafinha Kunde Eric Bena Abdi Baldi Gavi Torre iyo ninka la yiraahdo Arno Tenisba ciyaaraya Julius Kunde wali lama diiwaan gelin ciyaarta tan laakiin inuu qayb ka noqon karo waa la filayaayo kolay waan sugnaa xilli Man City ku dhawdo ciyaartoodu ugu fiican ay halkaas u wateen xilli Barca ay soo saaranaysa ama ay si saku ku ciyaarayaan ama ay ku dhawaaqeen imikuba inay ku ciyaarayaan fanaanadooda saddexaad xilli ciyaareedka ya ay soo bandhigeen maalinkoo laakiin ciyaartan waxa uu qayb ka noqonayaa Bernardo Silva oo labada koox ay isku hayaan laakiin Man City waxay yiraahdeen already waskor maatu Bernardo Silva yiraahdeen saacadda Bernardo markaan saxayno ma anaga falan bay leeyihiin marka Bernardo ma jirto bay leeyihiin wuxuu Barca idoonis Bernardo si uu kooxda Man City hadlay Ferran Soriano wuxuu leeyahay Bernardo Silva iyo yar ku aadan kooxda Barcelona wuxuu leeyahay waa arin waa xilli dambu leh in laga hadlo in Bernardo ku biiray kooxda Barcelona suurtagal ma hadlo macna xilligan oo suuqa todo maalmood ka harsan tahay bedelkiisa ma heli karno leeyahay howlahaas yacni inuu bedelkooda heli karin bay dareemayaan sidii markuu xilay saacadan Bernardo lagama hadlaan wayaan bay leeyihiin wuu joogayaa marka caaw ciyaarta xisad bay leedahay runtii waa ciyaar saaxiibtinimo laakiin imaamadan waa mid kale Olympic Marseille ayaa la wareegtay ugu dambeyntii Eric Bale waa kaayo ciyaartu way gacanta ku dhigeen Bale ayaa runtii jawaad caafimaad ka gudbay waxa weeye ninka Manchester buu ku macaadiyo boos uu taga waayay Eric halka uu ka dhacayo waa Marseille bay xitaa caawa Marseille waxa lagu baaqay inay qaadato ninka lagu magacaabo Cristiano Ronaldo waxaana midda ugu baaqay laacibka reer Faransiis ee mar dhow ciyaar uu ka fariistay Sami Nasri wuxuu kula taliyay Marseille in Ronaldo ay doontaan Ronaldo wuxuu kula taliyay inuu ma taqaanay heshiiskiisa soo kansalo Manchester si halkan u yimaado marka ciyaartoyga kooxda Arsenal wuxuu kula talinayaa in Ronaldo uu iska tago reer Faransiiska kuna biiro Marseille oo already hor u qaadatay Sanchez haddii Ronaldo halka tagana Messi iyo isagu mar kale ayaa halka ay ku dagaalami doonaan waa labada oday ee bari ku soo dagaalami jiray Clasico iyo meelo kala duwan ayaa Faransiiska ka wada ciyaari doona marka Samir wuxuu aaminsan yahay oo intuu dhaxeeyay 2004 iyo 2008 uu soo ciyaaray kooxda Marseille in Ronaldo ay tahay inuu ku biiro kooxda kubadda cagta Olympic Marseille marka wuxuu leeyahay ya Ronaldo anuu halbaan u hayaa hadduu sanadkan Champions League u hayo halbaan u hayaa wari heshiiska soo kasalo Marseille ninkan ha qaadato u leeyahay macna ciyaartu way bay igu helayaan marka oday halkaaba lagu baaqayaa hadii Ronaldo sanadkan koox Champions League ciyaareysa u waayo oo meenadno uu si joogo marka Messi ba u socda inuu jibiyo rekordkii ninka kan ee weyn waxa weeyaan Ronaldo imiku waxa weeyaan ninka all time ugu goolasha badan taariikhda Champions League waxaanu dhaliyay 141 gool 118 ciyaar uu ciyaaray laakiin gaabka ayaa u socdo rekordka bareejin doona kaasoo isna ka dhaliyay Champions League 125 gool 103 ciyaar uu ciyaaray ogow Messi Ronaldo imiku waxa u dhaxeeyay 15 gool sababaha keenay Ronaldo sanadkan inuu isaga ordo Manchester oo uu raadiyo koox Champions League Bayern Munich baad xali marka aad shuu ciyaareen waa codban loo qaaday madaxdu u codayeen codadkii dhamaad madaxdu ay codayeen way ka soo jeesteen Cristiano Ronaldo Dortmund marno yiraahdeen Marseille Malud marno yiraahdeen iminku Nasri ugu baaqay caawa laakiin Ronaldo isku day doona intan kala iibsigu xilmin inuu ku xiraasado haduu laakiin Manchester City joogayo Messi oo socda leh uu yaraa sanadkan hadaan gabareejeen rekordka ninka la yiraahdo
hadda shay 10 gool baa u dhaxay Barcelona oo yana tamis u dhawaa doona baa leeyahay kaga marka Messi 105 gool wuxuu ka dhaliyay Ronaldo wuxuu ka dhaliyay 104 gool marka shay 10 gool oo gaab ayaa la dhana u dhaxaya balse Lionel Messi sanadka wadduu jamiyuhu ciyaar Ronaldo uu ciyaari wayo wuxuu u socdaa Messi inuu rekordka u dhawaado ogowna hadii PSG gaarto finalka Argentinianku wuxuu ciyaari doonaa 13 ciyaarood taas oo ka dhigan marka Leo inuu odoga hoosta ka gali doono marka Cristiano Ronaldo waxa leeyahay ya waanu sugnaa hadii uu koox kale raadsan doono iyo hadii uu Rodriguez si joogi doonaba waliba Ronaldo haddii lama oga inuu xataa qayb ka noqon doono ciyaarta isbuuca soo aadan ay la ciyaarayaan Southampton ay la ciyaarayaan adigu lama oga ila moqta xilib suu ciyaarto isbuuc dhameysh lagu gaaro waa gabagabo bal hadduu laakiin koox kale ee Ronaldo uu aado marka waa laga yaabaa inuu rekordkiisa jamliigu uu sii badbaadsado oo ninkan uu ka sii yara ordo waa la filayaa balse hadduu ciyaar waayo Leo ayaa ka soo socda mid kale iskaad jamliigu habeen dib ayaa la sameynayaa saacad markay tahay turkiga lagu sameynaya saacad markay tahay tooda fidnimo ayaa la sameynaya waxa weeyaan in kora waxa buuq badan ka baxa ka soo baxaya sawir qish ah oo lagu la sii helay oo baraha bulshada lagu faafiyay kaas oo muujinaya habeen dambe kooxda jamliigu ugu fiican 11ka sanadka sala doortaan in lagu waayi doono weerarkii caanka Liverpool Salah iyo Sadio Mane waxa leeyahay taas oo Liverpool ka arisiin doonta marka habeen dambe squadka ka hor ayaa la sii ogaanayaa in kooxda ay UEFA xulan doonto in noqon doonto sida kan kartu oo goolka ah Arnold Rudiger van Dijk Robertson difaac waa la kala xaliyay kuwana laba laga siiyay may kuwa saddex baa laga siiyay kuwa Rudiger asagu wuxuu ka soo miimaaday dhanka iyo Chelsea ka yimaadayo kartu oo goolka ah De Bruyne Fabinho Modric oo dhexda finish Mbappe iyo Benzema marka waxa ay dadka Mbappe oo goor raba iska soo haray in lagu soo daro ragii cajabta lagu soo dari waayo cadaalad darawa loo arkayaa baan leeyahay taana waa taa haddana soo laabto arrimaha Manchester Unitedna tababaraha Reid Devils aad buu qanacsan yahay labada wiil Ingiriiska ah Jadon iyo Rashford wuxuu leeyahay waxaan ku qanacsanahay wiil sanadkan oo aan dareemayaa buu leeyahay labadan wiil in ay ku noqon doonaan buuri dhibaato dhunta u gali doonaan ka xulbo ka hortimaada kadib weyn dhawayd wacdaar ay sameeyeen Sancho iyo ninka kale ee la yiraahdo waa Rashford mid kale ogow Man United todobaadkan shaqada ka go'neyd xataa markay ka badiyeen habeenkii isniintii laba iyo hal ay garaaceen Liverpool isla markiiba 4 saac kadib waxay ku soo laabteen wiilay tababarka taasoo muujinaysa in Man United ay doonayso shaqo ay markaa u diyaartahay waa markay Liverpool garaaceen isla markii tababar ku soo laabteen wiilay runtii taasoo ku muujinaysa Manchester inay soo jeestay Red Devils haddii todobaadkan mar kale ay guuleystaan oo ay guusha sii wadaan Red Devils sanadkan waxay ku riyoonayaan in ay mataqaana runtii ay yaani gacanta ku dhigaan ABL-ka maxay leey waa kooxda kaliya taariikh iyaga inta loo dhiyo ciyaar hore laga badiyo horyaalka horyaalka uu qaadibay yahayeen 92 marka Red Devil hunguri weyn baa gali doona cidaha todobaadka soo socda ma laakiin Manchester tan aan ugu arkay walaa umadeedu waa hayso way garabkan waa ku hayso way Liverpool shi khatatada ay inkastoo kala buu leeyahay waqtigaba waxay nooga dhameeyeen af Soomaali ya aanu kuma qancin tababar Liverpool uu ku xarooday hab dhaqankii Manchester ciyaartoogooda waqtiga Illuminian xataa waxaad arkaysaa Martial oo wiilka yar kubad soconaa dhahaya tartiib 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 waxa soo ridaadeen tartiib soo tartiib lugaha tartiib soo socda ama soo dhaabad arkaysaa tartiib tartiib yaani kubadaan uu keenayo bal hadii kaliba kaas waa walaa goolki keenayaan marka Liverpool waxa dhaqtar ku ahan jirtay weesiga kala soo dhaafay in markii gool looga hormaro ay comeback sameen jirtay laakiin hadii gool looga hormaro ama uu bareejo ama waa laga badaliyaa marka taa waa taayo mid kale Cristiano Ronaldo waxa lagu la tagay Ten Hag inaan Ronaldo ciyaarsiin maxay loo soo toosan jir baa leeyahay waxa uu leeyahay adban ninka jiraado Darren Bent wuxuu aaminsan yahay in Ronaldo aan fit ku ahayn isteelka uu ku ciyaaro ninka la yiraahdo Ten Hag wuxuu leeyahay waxaan u maleynayaa Ten Hag ninka jiraado haduu rabo inuu ciyaaro kubad raacasho dagaal possession yaa haduu rabo waa inuu Ronaldo ciyaarsiin maxay Ronaldo waa nin age buu leeyahay inkastoo kan ugu fiican dunidu haa Ronaldo kama buu leeyahay wadaar tamburu bal fiir energy hayaan buu wiilashan elanga iyo rashood iyo oo wiil rashood ma ku baris ugu fiican ku jiro wax laga qaban karo leeyahay marka Ronaldo wuxuu leeyahay haduu rabo Ten Hag inuu guuleysto waa inuu ninkaas ka fariisiyaa waan la arkay indhowid horta Ronaldo oday weyn yahay legend yahay Ronaldo isku ma hayo laakiin Manchester indhowid way ciimad badnayd Ronaldo ba ka dhacday no problem ilaa mar dambe la keenay oo waba xilli iimankan hawsha qabsadeen mid kale ninka la yiraahdo maxaradaayi wuu soo jeestay ninka yiraahdo Ten Hag inuu soo jeestay baa la arkayaa sababtoo ah waxa bay dhawd waxa la arkay in Ronaldo uu kaadka ku tuuray waxa leeyahay markan qalbi dhagax buu noqday leeyahay runtii wiji kaamali ayuu wadaa leeyahay runtii oo hadda wuxuu fiirsanaya kaliya yaa ku badanaya Ronaldo waa iyo nin odoy legend wayaan iyo kabul waya ma jirtuule
hadda kadib wiji kamili wada bal gulay ninka teen hag liraado oo wuxuu rabaa Ronaldo hadii ay u arko inuu u qalmo in la fariisiyo inuu fariisinayo hadaba isbeddel baa u dhaxay kooxdi Manchester ee la ciyaar Brentford iyo tii la ciyaar Liverpool isbeddel baa u dhaxay marka aad fiiriso weerarka iyo dhinaca marka aad fiiriso fiiri kuwi Brentford la ciyaaray laba khald baa ayay keenin oo gool looga dhaliyay kuwi Liverpool la ciyaaray waxba khald maanu keenin oo gool looga dhaliyay blockiska 13 jeer ayay block gareeyeen kubad goolkoodu socotay ciyaartii Brentford laakiin Liverpool 20 jeer bay goolka hore block gareeyeen kubada ku socota goolkooda ayay block gareeyeen jilaafada 20 jeer bay sameeyeen ciyaartii Brentford ciyaartii Man United laakiin team Liverpool waxay sameeyeen 34 jilaaf bay sameeyeen oo yaani isku day bay sameeyeen hatta gabiska waxa badan kulanka Liverpool ay sameeyeen xitaa shudadku ki Brentford badna laakiin hatta waa ficnaa marka waxa uu leeyahay baaska xataa waxa fiicnaa baaska dhadheer kulanka waxa fiicnaa Liverpool waxa uu isbeddel weyn ayaa la arkay ragii Brentford la ciyaay kooxdii la ciyaartay Manchester Brentford iyo tii la ciyaartay kuwa kan inay kuwan aad u fiicnaayeen baa la arkay ala ay xal Manchester xataa waxa loo digay ninkii Maguire waxa leeyahay Maguire qudhiisu wuxuu hadda u dagaalami doonaa booskiisa kooxda Manchester kooxdana kuma bushgareynayo in ilaa bay jirsiga iibiyaan caadigiisa dadku iska dhex joogaya balse Ten Hag shaqo ayuu ka qabaa uu leeyahay difaacan in wayiisa kooxda Manchester uu u ciyaari lahaa numbers-kiisa ay soo yaraanayaan yaani waa isku helay ninka Martinez ah gaabnida lagu xamanayo waa nin khatar badan haduu dhir wax taraalidi Koulibaly wax ka qaban lahaa kooxdii maxaytoodkan garaacaysa leeymina gaab wax ma tiriso kan Navarro Baldor buu ku qaaday nin gaaban marka ninka gaabo oo kii u fanaata ciyaartii la siiman lowid marka waxa leeyahay asagu xataa waa looyaa uu leeyahay ninka raadu Harry Maguire mid kale ugu miisan ciyaaro wax kamid caawa Erling Haaland ayaa sheegay in birigi uu yaraa uu City soo ah waa saxo wad ogtahay maadaama Abiy Mansur soo ciyaari jiray 1000 inji isagu wuxuu ahaanin City ah wuxuu ka shigeeyay todobaadkan in goolkii Aguero uu dhalinayay ee xilli dambe QPR uu ka dhalinayay Man United xilli dambe rak laga qaaday in goolka isagii aabihi ay qolka dhalada lagu daawareeyay fadhiga intay ku qayliyeen ay ku warwareegteen markii gool waqti dambe Chris Wilder laakiin labadii Premier League City ku qaaday wuxuu ahaa koobka kaliya taariikhda EPL ka ee lagu qaaday farqiga goal difference-ga ee aan lagu qaadin wax dhibca hadaba yarkan Man City buu yimaaday ugu dambeyntii wiilkan wuxuu ku soo barbaaray taageerada Man City ku soo barbaarayo wuxuu sheegay ninka kale wuxuu sheegay markii inuu koobkaas uu ahaa koobkan uu ilaabi doonin oo runtii isaga iyo AB ay ku waasheen qolka fadhiga markii Aguero gool dhalay wuxuu leeyahay baashu waxa soo dhalay uu leeyahay Eden Dzeko laakiin wali rajo ayaa jirtay uu leeyahay markuu jeeyay goolka labaad dhaliyay ya rajo ayaa jirtay uu leeyahay runtii kadib waqtigan uu sii yaraa kadib Balotelli ayaa kubadda baasay Aguero markuu kubadda ku tuuray goolka aniga iyo AB waan waalanay buu leeyahay fadhigii ka dhacnay qeylinay warwareegnay buu leeyahay waxayd buur waqti aan la ilaabi karin imigu isagu wuxuu ciyaarayaa Man City wuxuu rabaa inuu bareejeeyo rekordkii kun Aguero oo hadduu City sii joogo wiilkan socda ku jiro ninkan nin hadda nin fadhi salfari ilaa uu muuqdo waniga hadda ku fikiri laba sano kadib inuu Man City ka tagay rawa ninkan ya ninka war waa shaqaynaa cunugan ya biriga hadda biriga uu yaraa isagii AB weeyaan ya Aguero oo 260 gol u dhaliyay Man City ayuu rekordkiisa uu gaaray uu doonayaa waba hadduu kooxda sii joogo laakiin ninkan waqtigiisa kooxda Man City waxaa lagu eedeeyaa halan in kubadu wax yar taabanayo Pep Guardiola oo walaac kama qoomin inta balse waa ninkii ugu taabashada yaraa Banoni waqtiga Guardiola uu kooxdiisa waana ninkii ugu baaska yaraa hadaba ninka kan already 73 jir ayuu kubadu taabtay 3 ciyaar oo horyaal ku ciyaaray Manlewid ciyaartii Bournemouth 8 jeer ayuu kubadu taabtay waxaa midas ay hal mid dheereed ya ninkii Lukaku ay hal mid dheereed oo runtii hadda koo ku ciyaamidataa balse ninka kan 3 ciyaar uu ciyaaray laakiin ya 3 gool buu dhaliyay hal buu caawiyay marka problem ma laha buu leeyahay Pep Guardiola wiilka ii daaya marka adigu Manlewid how Lukaku yeed ayuu keenayo kab Lukaku ayuu gashtay oo nin muddo ciyaaray haddana iyo inta yar kubadu taabtay mid kale warweyn ayaa caawa sheegaya Newcastle oo todobaadkan Man City wareereysay ayaa hadda isdhisaysa wali waxaan caawa ku dhow yimaa uu leeyahay Alexander Isak haddaad maqashana waa wareegay Howe Benson waa warsiiyaysa oo ninkii halkaa buu ku dhow yahay Isak ahaa marka kolay Newcastle caadi maaha niman carbeed iskalo ninka Sacuudiga Sheikh Maxamed bin Salman iskalo Jovan Jovan Agbayron Newcastle hadda waxaa laga soo dhigaa Man City laga soo dhigaya yacni sidii Man City balcan loogu dhisay xitaa Ziyech waxa la sheegay inuu ku dhow yahay kooxda Ajax mar hadii ay karnamaystaan maxaaday Man United oo ay qaataan ciyaartooga lagu magacaabo Antony baa la leeyahay runtii waxay rabaan baa la leeyahay kuwa Ziyech ay qaataan horeba way u kulmeen labada dhinac 4 maalmood ka hor baa la leeyahay runtii taa waa taa midda kalena Roman waxay aad qarka ugu saaran tahay Belotti oo uu Jose Mourinho la wareegayo midda kale ninkii Neymar ah samadkan aad buu ka xasan yahay cayda ka badatay si sakan aad buu cadareynaya maalintu xirma taqaana ya xil ciyaareedkan war weyn baan soo wada dib ugu akaa yorkiis baan mahano
جولاي لا لوجو جيرا الى هدا دبنا وهو هيستا 13 جول او كل لاشاه marka kulug lahaanshaha gool caawin iyo gool isugu jira ninkaan inaad u khatar badan siisa kan ayda ka badatay xilli jelsa la sheegay hadii Javi Leo ay doonayaan inay bixiyaan lacag dhan 126 milyan sida uu sheegay wargeyska Gazette dello Sport madama nimankan ay doonayaan ciyaarto garba ya Anthony Gordon ay isaga way aan doonaa balay hadii Leo leeyahay 126 milyan ayaa lagu doonayaa Chelsea suuqa kale isla xirmin Gordon way isku dayaan Van isku dayaan Aubameyang isku dayaan xili maximan oo ah ninka Newcastle isna u ciyaara uu sheegay ujeedkiisu uu miisaanka inay tahay in World Cup uu ciyaaro waddanka Faransiiska ninkan waa jabhad ya Manchester Saudi gudoomiy walaal xirinayo wanaagsi tii ka yaabsaday ee difaacoodii saarsaarsaday ugu dambeyntina Azpilicueta ayaa abinkii ugu beegantay 10 sano ka hor markuu yimaaday kooxda kubadda cagta blue moogta ninkan waa ciyaartooda kaliya ee ku guuleystay koob walba oo macquula waqtigiisa kooxda Chelsea every cup ayuu gacanta ku dhigay wuxuu waran ku soo kordhay barnaamijkiina kuma qalin doonto saaxiib yaal ee wargeysada ee saacada kadib soo gali doona insha Allah nabadgelyo